wanaagsan meel walba joogtaan ku soo dhawaada barnaamijkan oo aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay waddanka Ethiopia. Qodobada aan soo qaadan doonana waxaa ka mid noqon doona waddanka Ethiopia marka la fiiriyo waxa hadda muuqda ee warbaahinta horteeda yaala daaha gadaashiisa waxaa ka socda arrimo fara badan oo ka beddelan kuwa hadda dadka u muuqda. Waan soo qaadi doonaa waxyaabahaas. Waxaa kale oo aan eegi doonaa wararka la xiriira dagaaladii ugu dambeeyay waqooyiga waddanka Ethiopia ka socda iyo deegaanno la kala qabsaday iyo kuwa dagaal culus xilligan uu ka socdo. Waxaa kale oo aan soo qaadi doonaa kadib saraakiishii ciidamada Eritrea ee bilihii lasoo dhaafay intii dagaalka waddanka Ethiopia uu socday dhimashooyinka kala duwan ee ku dhacay dowladduna kaliya geeridooda ay shaacisay. Waxaa soo baxaya warar kala duwan oo sheegaya sababaha ay u dhinteen. Halkan ayaan iyadana idinku soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaan halkan ku soo qaadi doonaa ee muuqaalkan saaxiibadiina la wadaag. Aan ku bilowna dowladda federaalka waddanka Ethiopia. Waxay wadaa dadaallo diblomaasiyadeed oo fara badan. Wasiirka dowladda wasaaradda arrimaha dibadda Ridwaan Xuseen waxa uu kulamo kala duwan saacadihii lasoo dhaafay la lahaa madax badan oo diblomaasiyiin. Waxaa kale oo uu qabanqaabin hayaa kulanka urur goboleedka midowga Afrika oo la filayo inuu ka dhaco magaalada Addis Ababa toddobaadka soo socda. Waxaa kale oo sidoo kale iyadana dhinacooda ay ka wadaan wasiirka arrimaha dibadda waddanka Ethiopia oo isaguna dadaallo dheeraada dhinaciisa ka wada. Is-canaanta iyo is-dhaliisha ay is-dhaliilayaan PP markii la fiiriyo taageero ahaan dadka shacabka iyo qaabka ilaa iyo hadda arrintan loo wado waxay noqonaysaa mid ka beddelan waxyaabihii la filayo oo ahaa in PP ay isku toosan yihiin qorsho dheer oo ay horey u lahaayeen uu jiray wax walbana uu meel fiican u maray. Laakiin xilligan waxaad moodaa in ay jirto culays dhinacaas ka beddel. Hay'adaha gargaarku way ku soo laabteen deegaanada Ethiopia, gargaarro kala duwan ayay bixinayaan. Waxa ay tageen deegaanno kala duwan. Madaxa hay'adda WFP oo hay'adda cunnada adduunka ee Afrika waxa uu tagay deegaanka Soomaalida, deegaanno kale tana waa uu tagay. Madaxda waddanka Ethiopiana waa uu la kulmay, laakiin dowladda federaalka Ethiopia waxay ku eedeynaysaa TPLF waddadii kaliya ee gargaarku u mari jiray in ay xireen, waxayna soo bandhigeen gaadiid tiro badan oo waddadaasi ku xaniban dowladda federaalka waddanka Ethiopia. Waxaa kale oo waxyaabahaas marka aan fiirino waxay dhammaantood ku tusinayaan in weli xiisad iyo xamaasadi ay gudaha ka jirto. Waxaa kale oo socda wadahadallo xoog badan oo ka beddelan wajiga hadda jira ee dagaalada is-canaansiga, is-eedaynta, kala aragti duwanaanshaha, dibadbaxyada, dhaawacyada iyo dadkii magaalada Addis Ababa iyagoo calamo kale wata sida ay dowladdu sheegtay lagu laayay. Marka arrintu waa kala aragti duwanaansho aad u qoto dheer oo muddo soo socday ayaa ka jira meesha. Waana caqabadda ugu weyn oo la leeyahay war xitaa wadahadalladani haddii ay dhacaan arrimi sidii la rabay hawli noqon weyda. Iyadoo taasi jirto, madaxweynaha waddanka Ethiopia waxa ay saxiixday hindisaha qorshaha wadahadallada waddanka Ethiopia la filayo dhowaan inay dhacaan. Dhammaan arrimahaasi oo dhani iyagoo ay jiraan, waxaa kale oo daaha gadaashiisa ka socda is-xulufaysi habaysan oo qabaa'il ah, is-xulufaysi habaysan oo jabhada, is-xulufaysi qorshaysan oo in walba oo israaci karta ay isku dayayaan inay midoobaan. Taas micnaheedu waxa ay tahay waddanka Ethiopia xitaa wadahadalladani hadday dhacaan in ay jiraan dhinacyo kale oo kalsooni badan ku qabin waxyaabahaasi iyaga. Waxaa ka mid ah qowmiyadda Oromada oo leh Abiy Axmed makaana qiinay buu sii ahaan doonaa mise uu isbedeli doona. Wararku waxay sheegayaan abagadayaasha ee deegaanka Oromada waa madaxda dhaqanka iyo sidoo kaleeto siyaasiyiintooda iyo waxgaradkooda dhan in ay ka wada hadlayaan sidii arrimahan Abiy Axmed uun loo xoojin lahaa waddankana ay kaalintooda ugu yeelan lahaayeen. Oromo marka diyaargarow jabhadeed oo OLF iyo OLA ah iyo mid abaabulo gudaheeda ah ayaa jira oo siyaasadda iyo xaaladda jirta ay doonayaan inay qayb weyn kaga noqdaan. Siyaasiyiintoodii baa deegaanka ku soo laabanaya, Ethiopia ku soo laabanaya, dibadda ayay ka soo noqonayaan. Lama Magaza wasiirka hore Gaashaandhigga ahaana madaxweynihii hore deegaanka Oromada ka mid ahaa way soo wada laabtay. Laakiin haddana
waxa meesha yaalla oo iyadana meesha ku jirta deegaanka amxaarada oo isagu dagaal caadi ah ku jira oo laga cabsii qaba xitaa inuu ka hor yimaado ciidamada militariga ee dagaalka ay ku wada jireen sababtu waxa ay tahay hab dhaqankooda wadankii oo dawladdi ka jirin oo fawdo ayay u dhaqmayaan dawladdi federaalka ah waxay rabtaa inay wixii suuban salaaxdo oo dagaalkan la joojiyo oo wada hadalla ay bilaabaan laakiin dagaalka ugu culus ee hadda wuqooyiga ka socda iyaga ayaa dawladda gelinaya garwadeena ka meelaha qaar kood ciidamada military uu dagaalka diideen baa la soo sheegaya oo kaliya Eritrea amxaar ay wada galeen dagaalkaasi iyo TPLF oo dhinac waxyaabahaas oo dhan marka waa kuwa ku tusinaya in iyadana dhinacaas uu ka jiro culays canfar baa iyada lafteedu saas bishaangul haba sheegin gambeella oo deegaanada ugu yaryara ayaa isaga laftiisu dadaalada noocaasi oo kaleeta wada si uu saameyn u yeesho oo waxaa jira jabhado ka aasaasmay dhammaan marka dhinacyadani waxay leeyihiin urux walba meeshan ka dhici kara Ethiopia SSC ay satar way adkaan kartaa aynu arintaas iyada sameyn laakiin dadka arrimaha siyaasadda ee dhindhaya waxay leeyihiin dhammaan dadkaasi waxay ku riyoonayaan waa waxba kama jiraan sababtuna waxa ay tahay Ethiopia waa waddan dad leh oo markii la fiiriyo wadamada reer galbeedka iyo dhinacyada kala duwan marna Ethiopia oo kala dhaqaaqdo burburto oo dhibaatooda lama ogolaanayo sababtu waxa ay tahay wadanka dadka muslimiinta ee ku nool iyo dadka aan muslimiinta ahayn ee ku nool waxa badan muslimiinta hadii marka ay dhacdo burbur iyo kala dhaqaaq Ethiopia intoodaas ay u arkaan in dam laga siinayo oo muslimiinta faraha badan ee oromada ay kowga ka tahay inay liqayaan waana ta ay taxadarka iyo dadaalka ka bixinayaan si ayna hawshu u sii ballaarin oo inta ay hadda joogto aysan u dhaafin ay u doonayaan inay u soo gabagabeeyaan dhammaan arrimahaasi markaan fiirino waa arrimo wada hadal dhinac buu ka socda dagaal wuqooyigu ka socda hub uruursi iyo diyaar garow iyo maleeshiya tababar dhinac buu ka socda waxa weeye wax kaaf iyo kale dheeri ah waxa dadka u muuqda waxa warbaahinta laga sheegayo iyo wax daaha gadaashiisa ka socda wada hadalladuna ogaada waa ay socdaan iyagu intaas oo ay tahay haddana dagaalka wuqooyi dagaalka wuqooyiga ka socda magaalooyin dhowr ah oo deegaanka tigreega gudahiisa ayuu dagaalka ugu badan gaar ahaan galbeedka gobolka ku yaala ayuu ka dhacay waxay wararku sheegayaan deegaan muhiim ah oo u dhow xuduudka Eritrea iyo Ethiopia inay TPLF la wareegtay waxa kale oo wararku ay sheegayaan in deegaanka kaleeto oo magaalada Xumeyra ay ka mid tahay oo Walkeet gobolka la yiraahdo galbeedka ku yaala ay ka mid tahay wali inuu dagaal aad u xoogan yahay agagaarkeeda uu ka socdo TPLF marka waxay doonaysaa deegaankeeda inay gacanta ku soo wada celiyaan dagaalka la hadda ma wado laakiin amxaaro oo meeshan waxa joogta doonaysa iyo Eritrea in TPLF la riixo oo cadaadis iyo culays badan iyo dagaalyo uu saaray wada hadalkii ay galaan dagaalka inuu sidaasi ku soo afjar waxa kale oo wararka soo baxay subaxan saaka ay sheegayaan in deegaanka amxaarada degmooyin ku yaala ilaa iyo hadda ay TPLF haysato oo gudaha ku yaal marka deegaanka amxaarada la fiiriyo xuduud dheer buu leeyahay halka jiqyarada ay isugu yimaadaan canfarta amxaarada iyo tigreegu ay leeyihiin deegaano ayaa halkan laga haysta oo wali TPLF dhul aan anagu leenahay ayaa haysata iyaga ku dooday waxaabaasi oo dhan marka dagaalka wuqooyigu aad buu u xoog badan yahay waa una sii socda ugu dambeyntii markaan fiirino saraakiisha Eritrea tan iyo intuu dagaalka Ethiopia bilowday sanadkii 2022kii bishii aan idhaahday sanadkii 2022kii bishiisii 19aad waxaa ka socda ciidamada Eritrea saraakiisha ayaa dhimanaysa markii bilal la joogaba dhowr sarkaal oo sarsare ayaa la soo sheegay wararku marka waxay sheegayaan saddex qodob bay saddexdaba sheegayaan in ay dawladdu leenayso saraakiisha afwarkii uu leenayo maadaama rag muddo la soo shaqeeyay yihiin inuu isagu leenayo xogo iyo macluumaad iyo dagaaladan iyo saameyntiis iyo wixii la mid qodob labaad ayaa jiro oo ah saraakiishani waxay qayb ka ahaayeen marar kala duwan rag isku dayay in afwarkii la leelijiyo waxa kale oo jirta in dagaalkan ay ku dhimanayaan wararka qaarkood inay sheegayaan oo nimanku dagaalkan ay ku dhimanayaan waa labada qodob ee loo badan yahay isaga leenaya iyo dagaalkan ay nimanka ku dhimanayaan inta waxaa dheer wariyaga bay isdilaya oo markay culayska iyo dhibaatada iyo wixii uu ka tanbatay wadankiina baahi yahay meel loo dhaqaaqan u san jirin afwarkina lagu afcelin karin saraakiishan iyaga isdilaya waxaabahaasi oo dhan dad leh warmaya iskooda iyo saraakiishu soo ga dhimanayaan oo waa saraakiil muddo badan soo shaqeeyso caafimaad meel aanu aadi karin oo wadankoodina caafimaad ku haysanino iyadana waa ay jiraan laakiin intuba
هجرته سراكيشي إريتريا رق واوين وسرسره أيا سنده ugu dambeeyay ka baxay sababta ay ku baxeen ilaa hadda la isweydiinayo tan iyo kulanti dambe nabad gelyo.